magaalada Caynab ee xarunta gobolka Sareer maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen arday ka qalin jabisay kulliyadda shariicada ee jaamacadda Golis fariicada magaalada Caynab. Munaasabadda qalin jabinta ardaydaasi ka baxday jaamacadda Golis ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Caynab xildhibaan ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guursada masuuliyiinka socday urur siyaasadeedka ka ah Cuqaal Waxgarad iyo sidoo kale masuuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sareer. Ugu horeyn ba halkaasi waxaa ka hadlay Sheikh Khalid Cabdi Gaas iyo Sheikh Mukhtar Xasan Warsame oo ka mid ah masuuliyiinta jaamacadda Golis fariicada magaalada Caynab waxayna faahfaahin ka bixiyeen marxaladii kala duwan ee jaamacaddu soo martay. Layaal, ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa waxa weeyaan waa 23 arday oo ka baxay kulliyadda shariicada. 23 arday waxay u dhisan yihiin oo u tababaran yihiin waxa weeyaan arrimihii diinta iyo dacwadda inay dadka gaadhsiiyaan, iyagoo qaar fara badan oo ka midana ay shahaadooyin maadiya ay sitaan. Walaalayaal, maanta waxaynu u joognaa xafladda ardaydaas inaynu hambalyeyno. Madaxda hoolkan maanta joogta waxa ay marag buuxa iyo markhaati buuraca ka noqonaysa 23 arday ee maanta ka baxaya jaamacadda Golis kulliyadda shariicada fariceeda Caynab. Jaamacadda Golis waa jaamacad ballaaran oo gobollada waddanka iyo gobollada kaleba Soomaalida kale xitaa ku taalla. Caynabna waxay ka mid tahay uun deegaanada ay ku taallo ee ay faracyada ku leedahay. Sheikh Aadan Axmed Yuusuf farinta uu diray haddaanu nahay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda waa la qabnaa. Waxaanu kala qabnaa madaxda mucaarad iyo muxaafadba magaalada Caynab. Jaamacaddii Caynab University ma laha. Golis waa ku sii sugayno jaamacadda. Intaa ka bacdi maanta halkan waxaa yaala waa duco iyo hambalyo iyo farxad. Waxaan farxadda la qabnaa ardayda qalin jabisay iyo waalidiintooda iyo dhammaan deegaanka iyo magaalada Caynab. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu sidaa quruxda badan oo aynu maanta u soo shamirayno ama aynu ugu heelanahay waxbarashada diiniga ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu sugo. Soo koobaya xilliga kooban aawadeed waxaan soo xadaran lahaa hadal waayo waa guudmar walaalayaal. Cilmi waa cilmi shariico, cilmiga maadiga hadii qof wuxuu bartay bas adduunyada intaad nooshaayun dee ku xamaalo idigu taasoo kale maaha. Cilmigiina cilmi yani maadi oo kale maaha, suuragal maaha inaad isku mid noqotaan ardagii bas inay maadi ka qalin jabiyey oo idinkuna bas dayn markaad ma qalin jabiyo si doon loo socdo. Idinku shariica barateen, maadaba aad shariica barateen xisaab baa idinka dhamaysa. Qof kasta wuxuu bato waxa xisaabtoon doonaa. Maayirka degmada Caynab Maxamed Heybe Maxamuud, sidwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sareer Cabdikariin Marayare, sidwaha wasaaradda ciyaaraha Xuseen Axmed Cawd, gudoomiyaha golaha dhexe urur siyaasadeedka ka ah Cabdullaahi Baashe, wasiir hore siyaasi Cali Saciid Reegal, xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Caydid Cabdi Maxamed iyo xildhibaan Sahal Iidla Dirir oo ka tirsan iyaguna golaha guurtida Somaliland, iyo sidoo kale siyaasiyiin, waalidiin iyo waxgarad kale oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantood u hambalyeeyey ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Golis fariceeda magaalada Caynab. waxaan u mahadnaqayaa aan la ilaawi karaynin macallimiinteennii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee jaamacadda Golis ee iyaguna inala barbar taagnaa inaynu gaadhno hadafkeennan iyo inaynu soo gaadhno barbilow bardhamaadkan jaamacadda oo aynu qalin jabinta soo gaadhno. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Dhanka kale haddaan milicsho ragga kii mufti yaqaana ee aqoontu madaxeeda rabbi uu ku maamuusay waa maamula mukhtaare ilaahay tanada midigta kaaga dhiib macaankeeda. Gabagabada miimlayda mudan iyo marwo ay heedhe hadda waa markoodiiye. Waxaan sheegi miisaanka guud ahaan martabadooda waa macallimiintayda oo aan mirin ilaa weyne abaalkiinu waa maalin rabiidu ku maamuusiyo tanada macaankeeda oo aad abid maashaan moraalki waa idinka nagu hagaya. Waxaan mudanay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Ardadana waxaan leenahay waxaad barateen waa cilmi diimeede, awalan ikhlaas Ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala inaa markaa ku qaabishaan oo aad ku wadaan.
إلهي هذين كرديكو كوا دل كودي الدين تودي دت كودا بع أنفع أنا هم بليين يا بوجادين يا أدعين يا عردي داس تحلا بارتك قلت شو بيسي مرك الله بادو حن متحلا مدا أدرى يا والدين تا أو يبون أخذاني تاس ما كستلك بربر تغني أنا ما أنت لا أنت فرك سو قارين مرك استحلا وحن يجنا هم بليين تحلا مدا أدرى يا يدعى يا بوجادين بع ما ملك جامعدا يو المحيو هاي قدومي هيدا ديمان كيدا معلمين تدا يغنا حنبل يان لاي هاي صدح قدوم بانو غليا وادعو ارديدا بانو دعين ان لهي علمي غا اي برتين كسوغو وا الله نو باريغو كان قلب كاي غلبا نو دردارن وحن قلا دردار ميا علمي غن ان لخوجيو او وحا وي سيده بكسر في سيده بكسر الانفاق منه وينقص به كفن يشدت علمي غا برتين ان غريا لا فريسنه تلك هذه قفة الإنسان قرب استحادة حوية توقيت من بسرعة حوية هنا إنه كود ذاله هو النبضة حوشينه هو إن والد كيني مدد عدير إنه قرب تقنع إنه فيد باكسور إنه ونأكسن وحوية لبا قدب وطلاة أيان هنتي مركي غربا الله يمدال كان لبا قدب وحوية أرديد مركي يقلن شبيان ويشامع ذا كيقلن شبيان runtii marka hore gacanta lagu haya marka dambana fura iyo xurriyadda iyaga ayaa loo dhiibay waa qodobka koobaad wax weeyaan furaha maanta la idin dhiibay wax weeyaan in aqoonta iyo waxbarashada iyo waxa leena ku akhriinay ee leena barayay habeen iyo maalinba inay naga muuqato oo habdhaqankeenii haday hadal tahay iyo haday ficil tahay iyo haday socod tahay iyo hadii ay qoraal facebook tahay intuba inay naga muuqato waa qodob aad iyo aad runtii muhiim u ah een diintu inay xakamayn oo noqoto waa qodob isaguna daruuri ah oo dhamaantiin aynu ka wada dareensanahay een qodobka labaad waxa weeyaan marka ardaygu qalin jabiyo oo talada maanta ku raaxaysa ayaad xorka u tahay ah inuu qofku shaqada ugu horeeyo uu bilaabayo inay noqoto shaqo volunteerism شيخ محمد بعد وهر لي شغلة فلنتيريزم كهي معنى هيد وحويان إن قفكو آن سامي رير وحكدوني إن آن قفكو يعني أضياش يوالد كآن الدوضة قبصان أما آن الدحل كقبصان وآن أورن محال إلى هذا الشيء إيجي هلكم وحيني بأكون مقنع أما وين أنا إن أنا بريات من إنت منا وين أنا سمين شغوين كفلنتيريزم كهي هذا الشيخ إن والله الشرفة وتعبتي وحبذن بلقى فائدة dadkeenu inta badan kaliya ta waxa ay eegaanoon yaani ma hadaanay wax lacag lagu qaadanayaan ay jirin waxbayna waqti badan kulumin waxa laga faa'iida khibrad waxa laga faa'iida tababar waxa laga faa'iida skills iyo xirfad jaamac boodacde warbaahinta qaranka Soomaaliland ayna